فتح الله جولان وهو دا تركيا ولقوه inu ka dambeeyay isku dayga afganbiya dhiga badan ku daatay ee sanadkii 2016 ka dhacay dalka Turkiga ayaa ku geeriyooday dalka Mareykanka isagoo 38 jir ah sida ay ku warameen warbaahinta Turkiga iyo baraha bulshada oo laga soo xiganayo dad isaga ka agdhow wararka ayaa intaas ku daraya in wadaadkani oo masaafir isiskii ugu noolaa dalka Mareykanka uu geeriyooday kadib markii la dhigay isbitaal ku yaala gobolka Pennsylvania waxana lagu tilmaamay inuu ahaa ninka labaad ee ugu awooda badan dalka Turkiga Gulen wuxuu ahaa hoggaamiyaha ruuxiga ee dhaqdhaqaaqa Gulen oo ah bulsho Islaamiga oo awood leh kana dhisan dalka Turkiga iyo qaybo badan oo ka mid ah dunida madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyay dhaqdhaqaaqa Gulen isku daygii afganbiya sanadkii 2016 balse Gulen ayaa beeniyay eedeymahaasi. Fadxullah Gulen waxa uu ku caan baxay inuu ku doodo in dhalinyarada Turkigu ay waayeen mustaqbalkooda waxbarashaduna ay tahay sababta ugu habboon ee lagaga gudbi karo dhibaatada dhalinyarada. Waxa uu caan ku noqday inuu dadka ku boriyo diinta Islaamka, samafalka, is-caawinta iyo wax wada qabsiga. Dhaqdhaqaaqiisa oo dalka Turkiga looga yaqaan ismet ama si adeega ayaa markii ugu horreysay helay iskuulo waxayna sii wadeen inay hirgeliyaan macadiyo waxbarasho oo ku yaalla dalka Turkiga iyo qaybo badan oo ka mid ah dunida kadib markii ay xoogaysteen dhaqdhaqaaqyada taageerayaashiisa ayaa ku baahay ganacsiyada iyagoona bilaabay inay ku milmaan dowladda iyo militariga himsaad ayaa mar xulafo waxay la ahayd Erdogan balse madaxweynaha Turkiga ayaa ka soo horjeestay dhaqdhaqaaqaasi sanadkii 2013 isagoona wacad ku maray inuu xidhayo boqolaal iskuul oo wax ku bartaan waxna uu dowladda ka sifeeyay cid kasta oo ku lug lahayd ururkaasi uu sameeyey Fadxullah Gulen saraakiisha ciidamada booliiska ee xulafada la ahaa Gulen ayaa lagu eedeeyay inay qaadeen weerar ka dhana Erdogan waxaana dowladda Turkigu ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ururka Himsaad bishii May sanadkii 2016 inuu yahay urur argagixiso. Laba bilood kadib, qaybo ka mid ah ciidamada dalka Turkiga ayaa isku dayay inay afgembiyaan madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Waxayna sheegeen ujeedkoodu yahay in dimuqraadiyadda laga ilaaliyo. Madaxweynaha kaligii taliska ee Turkiga waa ay ula jeedaan Recep Tayyip Erdogan. Markii uu dhacay isku daygaasi afgembiyay, waxaa bilowday rabshado iyadoona la weeraray xarumaha telefishinada iyo ciidamada sidoo kale rabshadaha ayaa isqabsaday magaalooyinka Istanbul iyo Ankara dibadbaxayaasha ayaana la toogtay waxaana rasaas lagu furay xarumaha baarlamaanka iyo madaxtooyada balse inqilaabkaasi ayaa guuldaraystay kadib markii shacab badan ay ka hor yimaadeen sidoo kalena waxaa magaalooyinka Turkiga la wareegay milatariga taageersan madaxweyne Erdogan kuwaasi oo markii dambe ka awood roonaaday sidoo kalena ku qasbay inay isdhiibaan hoggaamiyeyaashii horkacay inqilaabkaasi dhibirsooday.